rakaabkii Saarnaa gaarigan hoomeyga ah ayaa la kulmay dhacdo aad u falxun kadib markii dablay hubaysan ay ooda kaga qadeen rasaas habeenimadii xalay ahayd wadada isku xirta X control abgooye iyo isgoyska xoosh isla markaana kala barta degmooyinka dharkeenle iyo kaxda qasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay rasaasta dablida hubaysan ay ku fureen gaariga gaariga ayaa waxa ka muuqanaya raadkii dadkii lagu dilay gudihiisa inta la xaqiijiyay laba qof ayaa geeriyootay halka tiro kalena dhaawacyo ay soo gaareen iyadoo daqiiqado murugo iyo cabsi isugu jirta ay galeen rakaabkii Saarnaa gaariga hoomeyga ee la rasaaseeyay inta kuma eka dhibaatada lagula kacay rakaabkii Saarnaa gaariga oo waxa dablaydu barteen gaariga waxaana dadkii Saarnaa ay ka qaateen moobeeladii ay wateen Daahir Cabdullaahi waxa uu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday dhacdadani waxaana uu inooga sheekeeyay sida ay wax u dhaceen dow gaariga wuxuu ka soo baxay X buu ka soo baxay dad shacab ah Saarnaa oo degmada kaxda degan marka gaari markuu alnacim u dhow yahay baa gaari la yiri istaag gaarigu wuu istaagay markuu istaagay dadka shacabka baarasha lagu bilaabay markii la baartay xabad baa lagu bilaabay waa gartay baarashada iyo xabadda xilliga lagu bilaabay yaa horeeyay baarashada horeysay waa gartay markuu ka bacday baartayn xabad bay bilaabeen imise qof ayay gaarigan wax ku gaareen adigoo dadka hadda aan kolley hadda caddaynayno laba qof waa dhinteen saddex qofna waa dhaawac dadkii dhaawac xagee la geeyay isbitaal madiino bal ka sharaxaad ka bixi dadkii Saarnaa gaariga sida ay u kala fadhiyeen iyo sida xabaduhu ay ugu dhaceen wallahi ujeedaa gaariga adeerta ujeedaa gaari saan baa loo fadhiyey nidaam baa loo fadhiyey dadkii gaarigu waa istaagay markuu istaageen dadka la baartayna xabad baa lagu bilaa dadka waa khalkhalaan qaar daaqada ka booday qaar carray noqdeen nabadoon xaaji maxamed amiin waxa uu ka mid yahay dadka iyagu isticmaala wadada isku xirta X control app gooye iyo isgoyska xoosh ee magaalada muqdisho waxaana uu ka waramayaa dhibaatada ay ku qabaan isticmaalka wadadaasi haddii aan ka waramo howlaha wadadaas ka jira X control iyo degmada kaxda wadada u dhaxaysa dhibaato badan baa ka jirta oo soo noqnoqotay muddo fara badan baa dad lagu laayay waxa weeyaan dhib baanu aada ugu qabnaa gobolka banaadir laamaha amniga degmooyinka dhammaan waxaan ka codsanaynaa meesha amnigeeda in nalaga sugo ayaan ka codsanaynaa waxaa ka mid a in maalin walba niman oo qoryo wata ay ku laayaan dadka shacabka ah oo ka adeeganaya bakaaro iyo kaxda u kala socda in maalin walba dadkaa lagu laayo shacabka ee halkaa mara in lagu laayo ayaa ka mid a cabdinaasir xasan cali guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka degmada kaxda ayaa sheegay in uu jiro baaritaan ay wadaan ciidamada ammaanka oo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey falkaasi wadadu horta sida aad ogsoon tihiin xoogaa xuduudda aan anagu degmo ahaan leenahay meel xoogaa ka sigsanayeed meesha dhacdadu ka dhacday wax hadda joogtaana oon ku arki jirnayna ma ahayna wax uun dhalanteed oo cusub waaye hadda nin mooriyaan ahoo mar meel galayo wuxuu yahay aadan ogeyno daalimana wax kasta ka filo waayo markaas waxaan leenahay inta ku dhamaata allah u naxariisto inta dhaawac allah bogsiiyo laakiin taliska qeybta galbeed taliyaasha degmooyinka maamulada ayagoo iskaashanaya barnaamijkaas ay shaqo ka wadaan waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdo ciddii ka dambeysay waxaas in gacanta lagu soo dhigi doono hadduu ilaahay raaco wadada u dhexaysa isgoysyada X control iyo xoosha ayaa inta badan waxaa ku soo laalaabtay isbaarooyinka soo boodada ah oo ay dadka iyo gaadiidka ay ku baaranayaan dablay hubaysan Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho